السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خيارتنا طاونا إيساي ومركالي يو برنامج كيني شاد أرق فيا نوركا يو نظافة قود حلي قان مركاسي كلا قوركا عميلا دا قلالان يو روبوغا أيا نكويغينا برنامج كيني شاد أرق برنامج كوحاي قلا قيم قادنا يو مورتاي لقرفين يا دكتر عبد الوهاب شامع نكروما كسلو نكروما برنامج كيني sida aynu ka warqabno dr nakruma nadaafada iyo fayadhowrka guud ee wadanku sidoodaba ma qurux badna oo way liitaan xilliyada caadiga ah xilligan hadaba roobabowga iyo hawada qoyan markaas ay soo fool yeelatay waxa muuqan kara in xaaladaas fayadhowrka iyo nadaafada guudi ay ka sii dari karaan oo heerkii ay joogeen marka ay hoos uga sii dhici karaan haddaba sidee looga tababarshaysan karaa si heerkaasi aanu haatan halka uu joogay iskaba liidata aanu hoos uga sii marin bismillaahi raxmaan raxiim aad baad u mahadsantahay maxamed walaal mawduuc waa mawduuc aad u wanaagsan oo halkii lagu madaan lahaa waxyaalo kale in arrimaha bulshada dib loogu soo noqdaa waa waajib run ahaan marka la yidhaahdo fayadhowrkii iyo nadaafadda waxa weeye marka maxamed run aynu ka hadlayno dibirgii markii hargeysa laga qaxiyey waxay ahayd magaalada hargeysa oo kale meelaha nadaafadoodu ugu fiican tahay dadka dhaqankoogu nadaafadda uu ku dhisnaa laakiin burburkii ku dhacay ee guryaha keliya maahe waxa weyaan maskaxiyan buu kaga dhacay waxaan in haystaana wax kale maaha gurigi waa la dhisay laakiin maskaxdii dadka lama dhisin sababaha hoos ugu dhacayaana waxa weeyaan dee qoysku ka bilaabmaa bulshadu ka bilaabmaa iminka adiga arka iyolaboo kale dadkan ilaalinaya nadaafadda waxa weye guriga kugu xiga qofka kugu xigaa ku qabsanaya ee askar iyo boliis iyo wasaarada iyo dowlada hoose oo ku qabsanaya ma jiraan horta nidaamkeenna halkaa hoose ayuu kala samaysan yahay oo waxa weye imika nin baa tuulaya wax xashiishka wax laga yaaba inuu agteeda kusoo dhigo oo guriga agtaada uu kusoo tuulaa laga yaaba kiisa ka soo qaado walaal kan dhigaya waxa weeyaan waxa kalifaya waa kana kuu sheegayo burburka maskaxda ku dhacay markaas aad weliba haddaad qabsatidno ku odhanaya sidii faqashtaad noola dhaqmaysaa isagoon fikirba ka aaminsanayn marka waa dowladnimada ayaynu naan garanayn wax badanay lagaga maqan yihiin haddii dadweyne tahay iyo hadday ganacsi tale tahay oo waa kaama soo hormarinaya ma faqashtiiba dee faqash waxa weeyaan may ahayn maxay ahdeen dowlad bay ahayd laakiin maaha marka wuxuu u jeedaa ololayaashii nadaafadda ee la sameyn jiray ee dadka lagu khasbi jiray inay xashiishka meelo gaara dhigaan in dariiqa laga ururiyo xashiishka tii oo kaleed moodda in caqligiisa ay ku jirto laakiin waxaa ka maqan in ay dowladnimadani tahay aynu inoogu beeranay in laguu sheegayo oo dee aad fikirtido shuruuctahay shuruuc iyo xeerar iyo in wax lagaa reebo wax lagu faro laakiin isagiibaa eeg dowladnimadii waxaynaleelha lagu baahanay in la saxo waxa weeyaan siduu sax ku imanayo imaka qofka xaqiisii ma garanayo xaq wax loogu leeyana ma garanayo maxaa yeele waxa weyan wuxuu kusoo dhex baxay beedelan kuu sheegay gurigu waa la burburiyey gurigumaaadiga arka halkaa waa laynoo dhiso gurigaas uu qurux badan yahay gurigaas hala qurux badnaa laakiin dadku sidii loo burburay oo kale ayay u baahan yihiin in rehabilitation aqoon la-aanta ama haddaad taaga waxaa ma garanayo adiga arko diinteenu waxa weyan waa wax fiican inaan idhaahdo haddaad wax weydiisid anugu waxaa ma garanayo mas-uuliyaddayna haysaa qof waleba wuxu odhanayaa waan garanaya war ma aha war ma garanayaa ka fiican oo lagu sheego oynu ka wada faa'idaysano doctor nakruma tusaale ahaan hargeysa waxa aynu ku barbaaray iyada oo galabtii iyo subaxdiiba guryaha hortooda la fiiqo oo habluhu fiiqaano ilaa ay isu imanayaan labada guri ee isu xigaa meel u dhaxaysa xashiishka ka dhexeeya markaa halkaa lasi soo gaarayo meheradaha hortoodana iyo gudahoodana intoo la rusheeyo la fiiqo oo magaaladu markaa ay nadaafad isugu bixi jirtay iminka waxaa jira amuugtaa ka duwan waxaad arkaysaa hablihii oo fadhiyaa fiyaaradda hore ee guriga xashiishkiina labada dhinac kaga soo ekaaday arrinta noocaasi halkay ka xilmiladoo ka qaldantay waxa keenay waxa weyaan waa habdhaqanka aan habboonayna ay isticmaalayaan waxa weyaan qofkani matalan iminka markaa hargeysa oo kale aan ka soo qaadno tusaale hor fiican
waxa laga yaabaa dadkaasi dad iskarinayay ahaayeen jaarkaa iskarinayseen iminka waxaa laga yaabaa xaafadii aad ku jirtay ta ka xigta ba inta ka sii jeeda ilaa iminka inaad xusuusantaa laga yaabaa maanta laakiin kan jooga intaaba ma garanayo noocyadii u badan yihiin ee dhacayna waxa weeye dadkii oo matalan aan bulsho isku xidhan aan ahayn oo waxa weeyaan iminka labada qofkaas waa kaa iska fulido macnaba uma samaynaysaba in xashiisha kan lagu daadiyey waxay aada u fiicnaan lahayd iminka meel yaroon halkan aan ku jirno oo kale waxa maalinta aan gelayay meesha meesha waddada xashiish baa la dhigi jiray xashiishkaa dadkao dhan baa mari jiray maxamedow ma rumaysantahay maxamedow qof xashiishkaa ka hadlayay muu jiray way dul marayeen markaan meeshii mid baan layd u sameeyey layd baa aan ka sameeyey waxa weyn habeen oo dhan baan usoo jeedi jirnay inaan la daadinin oo la keenin waxaa dhici jiray mararka qaarkood in meel kale laga keeno oo la dhigo waxaa dhici jiray in markiiba aan meesha ka qaadno sababta maxamed waxyaalaha ahayd waxa weyn waxba meel lagu tuuraya halkaa lagu tuuraa la wada dhigaya imiidid waan ka qaadid markaa xilligan aynu joognay abaaraha laga soo doogayo waxaa meel walba waddanka yaalla xoolo bakhtiyey meydkoodii taasi miyaanay ahayn arrin kale oo sii xumaynaysa xaaladii fayadhowrka iyo nadaafad darada ahayd ee markii horeba jirtay sidaase looga baajin karaa waddanka cuduro markaasi ka dhasha xaaladaasi labadaa xaaladood oo isbiirsanaya inay waddanka ka dilaacaan waad mahadsan tahay maxamed iyo t v-gan muuqal baahayaan star t v tabarucan uu ku sameeyey inuu barnaamijkan ummadda u baahayo runtii waxa weeye maxamed waa dhab wayna hawl yar tahay walaalo waxa weeyaan dhinacna waa ka khatar haddii la qaban way khatar bay leedahay dhinacna haddaynu wada qabanno waxa weeyaan kahortegista ayaa ka fiican daweynta waxa weyn taa waxaa looga jeedaa in marka horeba matala imika 99 waa kahortegis hal percentage hal keliya boqolkiiba wey dhigidan ama daweyntan ama waxaan laga hadlayaa hadday biyo tahay waa in laga hortago hadday tahay nadaafadii waa in laga hortago tanna iminka waxa weeyaan inta aynu caawa isgaarsiinay ee qof walba oo jooga ama daawanaya ama sii maqlaya dadkeenuna waxa weeyaan waxaan marka qaarkood waxaan dhahdaa reeri xawali waxaa laga iminka maanta marka t v-ga caawa laga daawado dadko dhan baa odhan weyley sidii la sheegayay ma maqlaysa waa la qaadanayaa markaa waana qaybta aynu leenahay waxa weyn laba qaybood bay isugu jirtaa mid gacanta laga qabanayo iyo mid wacyigelina labadaa marka lasla helay imika matalan waxaad odhanaysaa qofkii yaan dibadda lagu kaajin taas waxay ka dhigan tahay wacyigelintii waxaa la doonayaa agabkii la raacin lahaa oo ah fayadhowrkii markaa waa musqushii kanna imika waxa weeyaan wacyigelintii marka aynu hadallay innagii dadkii waa inay dhagahooga ku dhacdaa oo meeshii markaa waxay noqonaysaa qof waliba iska basriyo ka digtoonaado goob kastaba maxaa yeele iminka muuqbiyaalyaan meel kastaa laga daawanaya waxay markaa sahlaysaa in aynu baajino boqolkiiba 50 midbaaba laga yaabaa inay aqoon darraba ka tahay oon gelinayn waxaan ka imanaya markaa waxa weyn bakhtigan yaalla ama waxaan yaalla hadduu roob ku dhaco lafahan ama waxaan bakhtiyo kale waxaa laga yaabaa in dad ka cabaan oo kale meesha uu dibiyalaan baaba qofkii haysaba waxaa dhici karta markaa in laagihii ay ku dhacayeen ama barkadahoo kale gacmadooday ku samaysayin marka maxaa laynaga doonaya walaal gacankood iska nadiifis ayaa faa'iido badan aynu ka gaarayna xanuun badanna aynu iskaga ilaalin karnaa iyadoo layska aaso iyadoo nuurad lagu maydkabakhtiga nuurad baa lagu subi karaa oo dilaysabakteriyadii dili kartoon meel dawab iyo waxba aanay nagaga xidhnayn wax buurano dowlad inagaga xidhan meel hay-ad inagaga xidhan ma jiro aasidii waxa weeyaan meel baa walaa la tegi karaa waxa weyaan meel baa u jeexi kartaa qabal jeexa meel caadiyoon laakiin ahayn meelaha biyuhu u dhacayaan oo matalan xagga ay biyuhu ka imanayaan waa inaan la samaynin meel aan biyuhu u dhacayn waa in la sameeyo biyahaas halow ayna qaadi karaynin ama aynan ku faafin karaynin marka waxaad arkaysaa in wax yar aynu wax ku qabsan karno matalan nuuraddaa yaroo kale dee wax badan maaha oo lagu duldaariyo nuurad ha nuuraddaasoo kale wala waxay xitaa faa'iido ay nooga leedahay biyowgaad aragtay oo kale kuugu jiro oo kale way kuu kala miiri kartaa markaasaad cabbi kartaa
وحكروا إمكان دوني يمكن يقولوا وصل العري ولا وحن دوني قفك الصوت دعوانا يعاوى مقل بها يعني كيف فائدة يشتو وحن ولا نو بيه ما تشرار كهرة إن أنا لانسان لكن ما تشرار كحيق ولا إن بيها كهرة ولا وح الله صعنا يا وحوي يعني مهمكو نسكي أنت عصو وسخدي ولا شيء قد سعريد مركب وحوي يعني تاسعد وجبت بهدي أي وحوي يعني هاكو لافتو بيها الدنبات شين قد لا انت عدانا يسا انقو فلوو كايتسو فوستا كايتسو رابك كايتسو ولا روحوين انو عقلقين وشاقيو هيا قرح بطا واتحاي مثلا حولهم بختيه دي بدي يالا عوضو كذا كان الان كرام حاكم دا ولا عوضو كذا كان الان كرامو الفربديهين عوضو كان شوان كوكرين وقوشيقيا دا عن عروض كالغوشيقا وحوين بايولوجيكال كل حدين لو سمينا يو كلاي نعم بايولوجيكال ها مرك اللي لازم تي هو واحد لا اسكو دردري اما لا سميي ويان بايولوجيكال كل لو شيغيا كان و هو وين و بختغان او قرميل او حدو على الحن دغدغا لا قاد كرا شبن كان و كلاي تايفور كو كلاس قاد كرتا و خيالها سو كلاي ايا او دغدغ بدن و خيليدان لو كلاي سي دغدغا او فافا اما شبن كان بيها او كلاي شنو بيوت كانت مغشيد وكلا وانا ذا فضل خذي بكل دارنا يا مركا وام حي سحارة قالي سحارة ذا وبيها قالي بيه إن سحارة قعنت هذا قالي وأفكا ذا راعي إن أنت سو سيارات أي كوي من كرتا مركا وحوين وتشين كاس كحران إلى نتشين كالا دقالنا محل آخرين كوحوين هذي وحمادو نظافة هذه في اللوركي من نقول يسمى الحوين أنا من نقول يسوي سير بنا من نقول يسوي وحن نقول يا فقير كيف أنا هاي أما تاج شبن بيوت كي يدا عن روح عذر فافا أول تذكر شو قد بنكرا مركي يا بدأ إنه وضع هذا كرنا بقى مركها ما أرانا يو تاج يو هبل يو وسير يو مذهب يا هي كا وين أصلا أنا ومسؤوليات جود ومسؤوليات جود وهذول دعوة دي وحوين أديك وحلاقي من أديك ولوجين إن أت عجها جو كره أي جالان أو صحراء ميل تلا عجها جن أي جورج قلي مادن جورج جو كره المها غيره على المها يلا وادي كره كم يجرو جور جورنا يو كوشو أو عيدي يصحراء دي يو حيش قاب جورنا شونو برابو بكتيريا بكتيريا دي بدأ وقعت بكتيريا دوالك كفافتين وقت هاي إن مركا روبك دقان een waxa dadka soo rugmada ama roobka ka dhaca ay soo saaraan xashiishka qashinka daasadaha iyo maxay haytoy qasacadaha iyo caagadaha iyo wixii la mid ah ee toonsana ama ku gufaysna dhulka biyuhu maraane ililadaha ah ama gacmada biyo mareenka ah biyaha staadku oo wasakhaysan ayay dadku cabi karaan ama xooluhu cabi karaan تالفتي إذا ميالي عذر كذا لان كارينو حشيش كاب مركل لقيت كوف فول حمدا يوم كذا دركتو مقالو يمكن إنه كله حلق الروب كده وحلا وحي قشن إلى لها يجعمها كشري لوك بيهم ران أودم بيبيه سوق على نو سوق أي كانان يعني وحاس أولا بميالي في هذا وكي جودي أنا دافد دي وحولي مهين سريس اللوه الكرابية نظيفة حلق الروب بوا ولا الصعبة كنت هاجنت هاي وحلا جي أبا een tusaale fiican kan ku soo qaato baliga daami oo kale wuxuu ku dhixyaa xilliga inu naqaanayno baliga daami uu koonay magaalada biyaha nadiif baa ahayn oo lacab kareen biyahaanki maanta oo kale baligi daami wuxuu galay bartanki markaasaynu uga sii darayo xashiishkii baa ku dul taadna xashiishkii ku jira ayaa biyihiina imanayaan waxa laga in loo tago oo xileen ku sheegay ma maba cabayno kooranaya maan cabin dharkan ku meeranaya hay'ad dharkii ku meeratiday ama wuxuu kooranaya dhismaan u subaya war dhismaha lacye booyadii baad dhismaha ku qaado wixii uu saqaad qaatay maad mayrin biyaad ku soo shubtay haddana dadku waxay qaadayaan xanuunkii ilmuhu biyo wasakhaysan caagadan qof ku sito oo kale ee uu leeyahay dharban ku meeraya soo wax kuma halayaan soo hadho ma oranayo waxban ku dhaansaday isla caagadii soo hadho xanuunkii laga qaadmayo soo xanuun maad faafin markaa oo gacanteena halkan lagu leeyahay waxa weeyaan caafimaadku gacantaadu ku jiraa waxa weyn maxamed wadiga arkay walaalo aad jiidan hormartay ama sidoo kale waxa weyn dadkii oo dhan baa wax wada qabsanaya
oo mas-uuliyad iska saaraya iminka waxaa laga yaaba inka kamaradihiinaa soo kale dee kamaradiiminka meel iskuma taal cid baad u xil saartay dadkeenna tan ka maqan waxa weeye xil iska saaris la-aan lagu odhanayo heblaan sugayaan war heble maxaad ka sugaysa adiga waa gacantaadi sidee iminka tanan ka sheekaynin oo kale drainageka door walba maxamed waa la nadiifinaya ililada mar walba waa la nadiifinaya bal dadka garan la war ililadana hadday xidhanto oo qashinkan aad adigu ku shubaysaan waa tan la nadiifinaya inaad ele sidii qofka marka la eegayo dhakhtarka u adiga arka yaa la taskaraya moogta ee kuyugiisa fursad muunla baa laga yaa loogu shubo oo lala dhaame ee waxbaa la eegaya dadkeenina saa maanta noqdaan waa wax lala yaabay maxamedow waxa ugu fudud maxamedow biyo nadiifa waxay u xili karaan taa jingada horta oy marka majaroorka oo la habeeyo oo waxa weyaan barkadihii hargeysameysan jirtay guri walba barkadii u samaysto oo markay kuwaas laafaan uu sameeyo nuurad yaroo kale ku dari karaa haddii aadan kari karayn ee haa haddii aadan hayninba kaniinadii biyaha lagu shubay oo inta badan waxaan doonayaa inay wuxuu gacanteenna ku soo noqdaan oo aynan noqonin waxaasaa wax igaga xidhan waa mid kiniinkii la waayo ama adduunyadu si kala noqoto dama kiniinkii baad sugaysaa adiga dabeecaddaadii wixii lagugu talagalay dee inaad qaadatid oo biyaha nadiifta ah aynu daboollo waxaa laga imika biyaad helaysaa biyihii inaad wasakaysaa laga yaabaa ima kuwa qasabada waxa laga iyagoo nagu yarba in haddana ayn biyihii ay la cabayay meel hagaagsan aadan ku shubin ood adigu biyihii iska wasakaysid biyuhu nadiif ba ahan ceel bay ka soo baxeen markii hore laakiin dee adigu soodiga wasakeeyey waa tahay dhinaca markaynu eegno xilliga roobabowga ee roobabku daayaan ee dhulku qoyan yihiin waxaa jira oo dadka mashkilad badan ku haya dhimashona keenay mararka qaarkood waayradan layrarka oo dhulka ku soo dhaca amaba daadsanba oo marka biyihii ay roobkii dee qoyaan dabka dhalan karo ama dadkaba qabsan kara waxaa kale oo jira iyaduna in meelo badan oo magaalada ka mid ah ay biyo fadhiisi noqdeen oo biyo fadhiistaan oo biyaha laamiga yaacaya ay isugu tagaan oo meelo magaalada dhexdooda weliba xaafadaha badan oo magaalada hargeysa ka mid waxaa kartaa haddii roob yaraydo in biyihii ka dhacay ay meel qura isugu tagaan oo halkaa muddo yaallaan oo ku jiraan oo cudurro ka dilaaci karaan arrimaha noocaasee waayrada iyo biyaha fadhiisan iyo suuqa iyo meelaha xaafadihii la degan yihin ee cuduradu ka dhalan karaan ama layrarka waayrada ee dadka layn kara sidee lagaga hortegi karaa waa arrin fiican horta aad iyo aad waxaad uga dhawaaqtay qodobaad muhiin ahaa waxaan malayn shalay buu roob ku daayay shalay khatar baynu galla shalay khatar baynu galla8maalintii salaasaad roobkii daaya rurmid waxaad maqlaysay dabdimisyadoo aad u qaylinaya intaasoo meelood baa shoo ka dhacay intaasoo meelood ayuu shoo ka dhacay leerkiibaa istaabtayhaddaanan u bixin qoladaa dabdamiskaee dowladda hoose magaaladu shalay si kale ahaan lahay waa runtaa walaal waxa weeye waa laynkan aan kuu sheegayo maskaxdayduunbaa lagu soconaya ayaa waddankan in haysata waxa weeye laynkan dowlad baa xukun jirtay maala dowlu aha maanta maala dowlo maaha waxaa xukuma private b b baa nahaa lagu odhanaya mahanti wadaaggii baad waddaan shirkada gaara shirkadii gaarka haloo lahaada e iyadan xil baa saaran dowladda xil baa saaran waajib baa adiga ku saaran birahaagan cashuurtuu inaad bixisay in kalaa ku saaran oo birta waad taagaysaa dee waa lacag ilan koos bay keenaysaae waayar kan dul maraya hawadii alan hawadan waa la wada leeyahay dowladdii hoose inay ku lahaato lacagteeday taadkaraysato oo ninkan layrku xafiiska soo maro in marka roobku dhacayo kale la baktiiyo marka laylka aad aragtid roob dhacaya laylkoo in la baktiiyo xalkay ka mid laylkoo la baktiiyo seefati kale ma lihin ha laylkaalihiwnlaylkoo dhan damisaasoo dhibaata kama iman karto dad bukaa mitina laylkii ma isticmaalayaan oo qalab uguma jiro ama haddii wax kuma ibsanayaan see la yeelayaan laylki waa loo baahan yahay waxay wa la yeelaya waxa weeye
وين مركم بيها لعيان وكلا وحيلهن إلى هم بعدين إعلان يه وهاي ربع صور لعكرا هدو بيها درايو خطرت جيسنا يا كبرن تيهرا ومن الشوك جلوا وكليه كويك بيها وحلاقة يا بيهن صعدة أودن أبو بن محمد وقياس تساكوين ميرها الاختر كوكلا إمرتين سبورة كنت لقلي عالم كله موصلة مركب واحد الآن ديم كوادي قال كيو ميانا يكو عنان الحين توابر شكلة ويخذن لجوها جاتشيو دينا أمن جودة يبت بعدي ومثلا هلك دوشة لقى مارينا يو شركة هن شروع يو هبراع يحير الرسم يو وحقه هو سير لبريا سيدا حارم كذا هذا المشروع اللي دمر ما أنت أديهم كحق صحيح ميانا يتحسس صوت قال هين أنت كهر رئيسنا إن حالتا واي خدن قاركود رثمين هذا وحضر كيسايا قو رثمي ودوش مرايا و مارتي كهو سيسي دهاركو أي موقتهم يلاها قار عد وحا كشقيسو إلى عالساء أيا لوبة هيني أو شركة ديو حكومة وايسكا كاشدان سي لوير يخترت وقضب كوم همسن كاسوا كمت horto wax aanu sheegnoon baa lagu soo jeediyay in badan wax in ku hadli jirnaa laga yaabo dadka maskaxdooda ku jirtay ee duwa dhacday kana lacayn maanta wadi arkay magaalada Hargeysa waxa lagu sii daayay intaas oo kooxood ba galay markastaba intaas ay soo qabanayaan shaqo aad u adag baa halka ka bilaabmay oo rafad ha waxa tahayni khabeera ha oo arrimaha fayadhowrka iyo nadaafada ku takhasusay inta la helayo nidaam wanaagsan oo shirkadaha iyo xukuumadda iska kaashadaan oo midna waayrada xagga hoose lagu marin karo lamarinay sidee loo noqon karaa ama dusha la hagaajinayo sidee siyaalaha ugu fudud oo xilliyada roobabowgu ay dadku uga digtoonaan karaan dadka shacabka ee badan ay uga digtoonaan karaan khatarta arinta ku sugan ee dhici karta naftooda ay ku waayay malki karta markii wax waa horta markaa ugu horeysa walaal aan qof kastaaba horta aware noqdo nin journalist aan bir halgeysa yimid inuu ka digtoonaado qof waliba oo ku baraafsanaado waxay ka mid tahay nabadgelyadii oo nabadgelyadu waxay ka bilaabmaysaa adiga dee adigu haddaan isbiirsiin oo aad khatarti ogaatay ayaa badbaadaa nambarka labaad waxa weeyaan in qeylad way fara badan tahay nimanka shirkadaha ay u hoggaansamaa kum hurtid intaan wax dhicin in lin magaalay joogaane nin walba birtiisa la qoro registration noqoto waayirkiisa iyo birtiisa uu dawladda hoose ka raadsanayo lama yaqaan birahan hadhow la ogaado ninkaasi inta buluug buu leeyahay hadhow tiisi waayirka ka baylayd markaa ilaa Soomaalidu way hadal badan tahay maxamedow waxaan la qoran baa leeyahay magdadkeenii hore ama xeer kugu jiraan baa loo jiraa ama xeer kugu jiraan maanta sharciga baa inoo ah war aynu wax isla dhigan oo la dhigo oo yeena noqonin ama badbaadadii ummaday noqonaysaa war waayirkaaga samee dadkan xitaa u shaqeynaya inay kabi buudka ahaa noqdaan waxa ka mid ah dadku inay marka hadii dab oo kale aad aragtid ha isticmaalin wax bir ah rabar un baa la isticmaalaa dacsko kala lagu qala haystaa oo wax rabar ka samaysan maxay wuxuu wayn kabihii ceeg ahaa ma buudka ahaa oo kale birahan waaweyn la ino dur samaystay oo kale aad ka durugtid ka laga durko goos ma garag xoolaha dadkaba ha waxa laga inuu soo jiitay idkiisi way dhacday midba lagama three face baa ina dul maray maxamed waxaad wax kale ka sheegin ka dadkeenu three face may maqleen ba may maqal horena umay maqal markaa in la sameeyo badbaadada leylka iyo xilligaasi uu noqdaan waxa priority ku jira walaal oo inuu iska kaashano ninkan dee loo qiyaaso leeyahay intiisa bilood xitaana waxaan ogahay in dowladdu waxba aanay ku qabin maanta marka dowladda aan dhalin guleed adduunyada waa adigaa arkintee tax baa ka soo baxa taxna lagama qaadantee nin walba beertiisu may taagaya maxamedow aligin kulleybaad shirkadahan dad baa u shaqeeya shaqo abuur bay sameeyaan oo dhalinyaro fara badan oo rag iyo dumar laba xafiisyadooda iyo hawlahooda ka shaqeeya oo la-aad maaha laakiin sidii loo heli lahaa nabad iyo badbaado oo wixii halis ahe ka imanaysa looga hortegi lahaa ayaa muhiim naado
شقالان وشقينا يا سيف تنقضان نحن نقضي قاركي مرك ميل التقي حتى اسكلا في شقاءه ايا الغوري كوفيو دي حلو كبه حلو يلي روغو تلقى لك روغو تلقى لك انما تقليدي دي هاي حاتم حين نكون والله هاي عاصمة دا هرقيسة و تد كود دو هالمليين وقفي اي اسوه دين و اي كنو ليهين وحاني كميت هاي ميلاها لغو تريو ان فيالوك قود ينا دافدو اي آدو هو سيان مرك الله يقول ترادة دادك يسي كرليسة ميلاها قناسيقة يقولنا ان سي بدانايا يو ان سيدا مركا آنو وشاقين qaabki loo ilaalin lahaa fayar dhowrka iyo nadaafadda magaalada oo xashiishka magaalada Hargeysa habeenkii laga hoydeen oo aad u tir badan yahay ka badan yahay inta laga qaado een xilligan roobowga ay aynu ku jirro een magaalada Hargeysa miyaanay u baahaneen gurme degdeg ah oo fayar dhowrka iyo nadaafadda een la iskaga kaashado hadii ay noqoto xukuumada iyo hay'adaha amurha oo qaabilsan ganacsatada oo iyagu ah kuwa xashiishka u badan soo saara iyo shacabka labadaba si loo yareeyo halista in arimaha fayar dhowrka iyo nadaafada ka imanaya ee cudurrada keeni kara in hadii noqoto in la kabiso dhulka biyuhu faristaan ee xaafadaha dhexdooda ee bakteeriyada iyo cudurradu ka dhalanayaan hadii noqoto taa aynu ka hadlaynay waayirada iy halista ay keenayaan een maadaama tiradii dadku badan tahay een magaalada Hargeysa caasimada wax wacyi gelin ama dhaqdhaqaaqa oo amurta ku sabsan aan jirin sadar ma waragta walaal wax weeyaan een waa run meesha population ku badan yahay een tilaab marka la yiraahdo Hargeysa kale mar wax ku noolaa een konton kun oo qof ku noolaa maanta waxa maraysa waad gaarkaya inta ay tiradeedu marayso een marka la shiil gul taagno wax kasta waxa u baahan yihiin qalab in la helo taladeedana in la helo een maxamed waxa weeye bergii markii wadanka la soo galay intii qashin hala halay iyo intii wali sidiba ahaan maalin basta bay socotay dawladdu hoosa markii shaqayn jirtay waa la bedelay ee fikir baa la keenay waxa la war wax malaha ma wax ka fiican inagu sameeyna habka wadaaga shirkado ka shaqeeya oo garrulay muddadan dambe imka programkan socdaa ee la tijaabinaya dadka waxba ka khaldan dawladdii hoose ma haystaan waxa weey dawladdii hoose dadkii baa la yimid ama dawladdii baa ka firtay shirkada imka ku shaqalay imka dhowr jeer baa la qiimeeyay qaarna la eriyay qaarna la bedelay een horta noocayinka ku shaqeynayna waa ka een dadweynaha imku xun ku bushaareeyay maxamedo imka sanadkan waxa la keenay imka laamigo kala tusaale ka soo qaad mar waxa jirtay markii hore noo timid oo kale laamigo oo daamurka la karkariyo oo la karkaragaw ayaa dadka jirtay imka wad gaar arkaya airportki ilaa iyo kan walla isku xiray saldhiga dhexe ilaa madarki wadadii wadnahay quruxba ka muuqata eeg waana waxyaala ilaa dadkeena waxa maxamed uu kaarta kuga dhacday isagoo hebel u jeeda ayuu hebel kale gelaya inagu wax weeyaan wixii aanu indhahayna ku aragnana waa inaanu dhahno waxaas ha lagu sii socdo ee wanaagsan inama in lagu goobaabiyo saldhiga kuntankiiba u dambaysay meelaha laamigaas oo la sameeyo laamiga oo la sameeyo 3000 kiiba u dambaysay sida la wada sheegay laakiin wuu wacnaan jiray waxaan soo gaarnay markii aynu barbaareynay aanu dhalinyarada ahayn magaalada Hargeysa madaarka iyo shuukiga laamiga isku xiraa wuxuu ahaa mid dayactiran oo wanaagsan oo waxaan xasuustaa xaafadda Dumbulu xaafadayadii labada dhinac ee laamiga labadan haadi waaweyn marka total oo kale la marayo halka u dhaxeysa ubaxba ku beeran jiray ilaahay naxristii jannada ka waraabiyay nin loon jiray dhagacate oo booyad wadi jiray oo dawladda hoose ka tirsanaa ayaa galabtii labada haad marba dhinac booyada marin jiray oo ubax kala nooc nooc ah ku beer jiray waliba waraabin jiray galab kasta jimcaha marka laga reebo
oo laamiguna wuxuu ahaa muraayad laakiin intan dambe inuu soo galay bay arintu dhabaqday xumaatay dowlad waa halkan ku sheegayo anigii baa is soo taagaya awl askari markaan arko askari inuu wadi uga imkana markiiba ilaa islaantiiba shaarkii soo xidhanaysa oo wax weyn waxa yar ama yaraa imigu waxaan tusaale kugu soo qaadayaa arrintan aad kugu fiican maalmihii dhowd Hargeysa ka socotay ilaaban ka sii socon doontaa maxamedow raashinkii dhacay askari baa la socdaa eeg tiyan kuu sheegay weyn ololaha waa la khasbay maanta waxaan leh walaal soo bax oo aynu iska nadiifinno maxamedow laakiin buulla uu amri jiro dooxa khasab baa lagu mari jiray laynu waynu ka maqnay buullahan marku joogay Hargeysa maynaan joogin laakiin sida la sheegayo dooxa dhan dee buulla amar buu ku soo saari jiray dowladdu way kari kartaa haa laakiin eeg innagi waxaan leenahay walaal soo bax oo hortaada iska nadiifi laakiin ma aragno dadka cid horkacdaa oo tidhaahda walaal soo bax oo aynu samayno marka maalin berigii dowladan cusub ay xukunka qabsatay aynu maqlaynay olole nadaafadeed olole nadaafadeedna wuu ka sal ballaaran yahay iyo fayadhowr wax maalin iyo laba lagu dhawaaqo oo la sameeyo waa hawl u baahan shaqo joogta ah waa hawl u baahan habraac iyo nidaam waa hawl u baahan qalab iyo xakamayn iyo ilaalin iyo weliba la xisaabta cidda loo igmada ee ka shaqaysa in lala xisaabtamo shirkadan imika gaarka loo leeyahay ee magaalada Hargeysa u idman inay xashiishka ka guraan waa imisa qiyaastay maya imika waxa weeyaan waxay u qaabilsayn kood buur oo kale shirkad baa u qaabilsan juun mid baa u qaabilsan gacnibax mid baa u qaabilsan wala afar shan shirkadood bay noqon karaan ku filanayaan magaalada Hargeysa in afar shan shirkadood ay xashiishka ka guraan marka la haysto qalabkay haystaan iyo aqoontooda ma waxa weye imika gaabka jira waxa weyen maxamuud haybe axmed dhagax ayay imika cabashadu u badanta maxamed mooge sababtu wax kale maaha hal shirkad baa intaas ku haysata wakiimkaa tiyagiis oo kale dee markaas suurtagal ma noqonso laakiin imika waxa weyaan warninkii u dambeeyey qoladaas haystaan dowladda hoose agreement dowladda hoose xilkeedii mee waxaan iyadaa mas-uul ka ahaan lahayd ama cid ha u dirto ama iyadu ha ka shaqaysay ciddii ay u igmatay hadday ka soo bixi weydo dowladda hoose qudheeda miyaanay faray ku gudneyn oon odhan karin hawlaha way ka seexdeen ama way dayaceen marka caasimadii ay tahay wada xashiish ee meel walba xashiish yaallo ee habeenkii lagaga hoydo ee uu toonsan yahay marka roobku daana aynu aragnay foolxumada caasimada laamiyadeeda timaada waxa bac iyo daasad iyo caagad ay biyuhu keenaan ee dariiqda yimaadeen maxamed waa dhab wax weyaan qof kastaaba dee inbuu yeelanayaa wax weyaan imika shirkadani lacag bay qofkii ka qaadaysaa wax weyaanay soo marto xashiishkan sababtan ku yeelanaya eeg laba mid weyaan meeshii la nadiifiyey inaan qashinka lagu soo celinin oo la adkeeyo in wax weyn marka meeshii laga qaado xashiishkii shirkaddu waa inay timaado waa inay gurigeygi timaado hadday iman weydo de hadhow dibaddan ku daadanaya maxamed oo dadkii ma haysanayaan qashinkii sidii kule may taa waa la bedelay maxamedow nooca wala waa la bedelay waxay lagu bedelay guriguri in looga qaado ha la yimaado waxa weeyaan saddexdii cishoba mar bay yimaadaan shirkaduhu xaafadaha qaarkood ma wada odhan karo way kabar karayan taama difaacayno ganacsi waa maalin walba may kuwaas waa maalin walba walaal dayli waa inay maraan ee waxa wey gaabku halku imika jira ee laysdaba galay kula imika shirkad qaarkood baa laga joojiyey qaarkood baa la kala jaray imika halkan oo kale qolo kale haysan sijuun oo kale imika almis oo kale lagu bedelay dee kuwii ka horreeyay saba wanaagtu shaqadii bay gabeen waa laga saaray markaa midna ma joogayso marka sidaas kale loo soo faaqday la bandhigo ee laxla xisaabtamo ee dee sa aweerka oo aan ahayn hebel baa loo jeediyey heblaale iyo kana gaar loogu socday ay tahay dadka wixii ka soo baxay oo dee wax weyn risearchkan la sameeya ama cilmi baaris wax kale maaha waa saxaafadii baa la eegayaa wixii kii dadkii baa la wada eegayaa cabashadii dadkaa la eegayaa waxaasoo dhan marka la ysku wada geeyo ayaa go-aankii laga qaadanayaa kuwana markaa iminka kay ka mid tahay kaas waa kaa iminka horta laakiin qalab kale oo fara badan maxamedow kaa laamiga adeerkii soo kale ayaa iminka dowladda hoose usoo socdaa oo waalbaan ku ka caawinayaan oo meeshii qashinka lagu sugayey
in dib loo hagaajiyo in la helo ictimaad casriga la socda oo waxa laga yaabaa dowladda qaar ka imika dibadda oo kale waxa laga yaabaa in haddii loo helo 10 baabuur qashinba aan u jirinba oo waxa laga yaabaa qashinkii gabigiisa uu jarjaray ama recycle uu sameynayo ma la kala guraya dhinaca kale qashinka laftiisa qashinkii baa lacag qashinka laftiisa waa laga faa'iideystaa oo tamar baa laga dhaliyaa saxarada dadka iyo qashinkaba tamar baa loo rogaa oo laga dhaliyaa ama waa qaaliba imigu waxa ku jira Ethiopia la geeyay dimaad ka shaqaysiinta hageel lagu shubaa oo la geeyaa qashinka faraha badan ee laga saaray halkiisa walaal goobay leeyihiin lambsites oo loo geeyay oo la amay magaalada ka baxsan oo lala socdo waa kuwa kuun kulay imi kale dib baa loo habeynayaa waa sidee kuwa fiyareeyay koodii xaaladoodu leen iyaga qulooda hadii buuraha gacan libaa xagtooda meel xashiishka lagu qubiyo god laga sameeyo ama dhinaca masallaha heshiidiisa laga sameeyo oo dabayshii soo qaato bakteeriyadii iyo wixii saxan la socday xashiishka caasimada Hargeysa oo god ku jirtay dib ugu soo noqonaysa oo inaga neefsanayna ee sambabadeena ay gelayaan wixii arrinta qulayda xagga feelo see loo eegay may kaa waa labadan kuu sheegayo priority-ga imika la siiyey mudnaanta koowaad wax kale lama siino qalabka imika adeelkii sidii daamurka loo keenay ama xero ka weyn dibdibiskaas oo kale ayaa imika la sameynaya alaabteedii waxa weyn hadday noqoto mishiinkii iyo baalkii ridqayay hadday noqoto kii meesha marka qashinka lagu subo waa in qashinkii la kala saara oo la kala safeeya oo birtii gooni looga saara baytarigii laga saara caagadii laga saara meeshan waxaan anfac ahayn lacagtii inuu ilaa maxamed dadkii lacag dheeman dhex socda uun kala gelinay mooyaan caagga wax adduunyada wax la tuuraa ma jiraan tiiba imika recyclingka imika loo sameynayo bilaabmaysaa xagga technologyga casriga maanta waxaa inoogu soo kordhay intaasoo birqalaha mobile leh telefoon leh ipad leh kombyuutar leh qasaalad leh kuukar leh ama shooladan wax lagu karto yacni baahi badan oo technology atmi waxaasi markay xumaadaan waa wada kimiko aalada kimika bay ka samaysan yihiin halkee la geeyaa meel gaar ah la geeyaa ma jirtaa batteriyada oo kale faraha batay aada loo isticmaalayo magaalada Hargeysa ee halka milyan ee qof ay ku nool yihiin ee laga yaabo 800 kun inay mobilesitaan xumaanaya oo China laga keenay markiiba qalabka noocaas ee halista kimikada ka samaysan meel gaar ma la geeyaa mise waxaa lagu daraa un xashiishka guud waa su-aal fiican aad u fiican walaal dadkuna ayna maqlaan waxaa laga yaa dadkan mushkilada haystaa haddaysan u garanayaan imika tn ka soo qaadnee dabka haddii loo sheego qofku in halis ay ku jirto qof waliba u digtoonaana tan imika oo kale mobilkan inuu rays isleeyahay khatar leeyahay waxaan aanu isticmaalayna ama baytari noqoto kaasi dadka ma haynin matalan qashinkaoo kale waa kala jaad talan qashinka laga qaado cusbitaalada oo kale ama waxaasoo kale ay ku jiraan dawooyin ama kan kale ama qof wax laga jaray waa nooc guuniya loo ilaaliya oo loo sameynaya sababta kan keentaba in barnaamijka la sameeyaa waa taa markii taa la arkay ilin maalinba waxbaa socdee 10 sannadood waxaa laga yaabaa in aynaan haysan waxaanoo baytariya ama mobile ayo kale ama laptopa ama ipada miynaan haysan xitaa shooladihii baa kornay shooladii baa kornay waxaa kornay qasaaladihii baa qasaaladuna qoro ahayn eg waxyaalaha inay haystaan talaagadihii baa kornay waynu isku dayanayna talaagadihii baa kornay imiga qasaaladoo kale weyna biyalaadahayba maxay qasaaladkii duurduuri eg waa wax soo kornay haddana see loola noolaan karaa si aanay hawada iyo caafimaadka iyo fayadhow anay u kharibin walaa waa tanan kuu sheegayo taas markay timid waa kan imika go-aankan imika la wada ee meeshan cusub loogu habeynayo in qashin kalaa kala saaro oo mid kastaba goonidiisii loo sameeyo oo recyclingkii waxa weyn world banka ku caawiyey dowladda hoose marka qalabku ayaa ku caawinayay dowladda hoose ha diyaarba waa la dhameeyey wixii waa alaabtii oo la rakibo iyo wixii u yimaadoon iyo tababaradii markaas eegwa markii aynu aragnay ee la sameeyey halistii ee ilaan haddaynay jirin lama keenayay marba baahidaada ayaa dad dalbanaysaa ama tabarteeda ay tahay marka wax weyn waa marba stageka aynu marayno maanta wax weyn stagekaasi taagan tahay de xaaladda aqoon bay u baahan tahay tababaradu waa in la helo kani ma garanayaan
mid baban walgeeyo in mobile kan is aqdhigayaba markuu ag seexanayo haduu laakiin ka haysto fikir wadiga ku buuga ama livid ka wax kasta wax lagu dhijiya waxay waxa saasa loo isticmaalaa miyada kale waxyaabahan birqalaxda ee noocaas oo kala ah dad baaba shirkada u sameysto urursado oo dib u iibiya doosa ama caagadan laga cabanayo caagada iyo birqalaxda oo dhan waa businessiya laga furaa ganacsiya laga furaa dad baa intay ururiyaan oo container ka buuxiyaan dib ugu iibgeeya jayra iyo meelihii ay ka yimaadeen imika maxamed haddii eegtid awareness-yadii aan sameeyay 10 sanadood horteed yani digtoonidii ha bacda waxa ka sii khatar badnaan doonaan waa laga rasay bacdiin bacdii markii go'aanka laga soo saaray tii wanaagu shii waliba xoog loo ha waa lagu tanaaday go'aanka ha kan imika caagana eeg caagii baa imika isku jira wadigii maqlay maalmo la wada buuq iyo qaylada iyo kun shilin bixiye iyo ma bixinayna iyo war waxa heelay bahalkan caagadana meesha la galay la filay tii loo yibiyo kudu saaran tahay bahalkan aad keentay weeyaan imiga caagadii kale ka soo qaad 3000 baa laynaga siiyay soomaa 2000 weeyay tayar tayar waa 2000 de khatarta ka iman kartay imisa qof baa daadinaya haddana sidoo kale arkay maxamed halkii soo wixii kiiba ay ka sameysay haa way isbiirsanayaan tii shun ku sheegay muddo ay dibada taabtay haa wax kala meesha ka dhalan wax kala ka dhalanaya waa inaan imkeenu macno bixin karin laakiin xal uma bixin karnay imke waa halis waa tahay kaasi waxa uu ahaa doktor Cabdi Jaamac Anaguma oo aanu caawa ku wareysanaynay barnaamijka sheed arag mowduuca ku saabsan kala guurka cimilada xilligan lagu jiro ee qalaylka iyo markaasii roobabowga iyo saameynta taban ee uu ku keeni karo markaasii arrimaha fayadhowrka iyo caafimaadka guud iyo nadaafadda aad baad u mahadsan tahay.